السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيدي عادي إنه هاي ما أنتظر إن شاء الله حين كل بدأ جيا شقوي لسونا هذه صوص children village non-governmental non-profit organization international waxay kasoo xayisay field officer burcah shaqooyinka ka baxsan xafiiska ee meel fiil laga shaqeynayo qof qaybta maamula khaasatan burco waa burco with travels to project locations meelaha mashruuca uu ka socdana qofkaas wuu socdaal karaa wuu tii karaa sanadna waa la rabaa inuu meesha ka shaqeeyo qofkaasi deadline waa February 11 Source Children Village kolay qofkii garanaya waa garanaya 1949 ba ayaa la asaasay maaha hadda waqti xaadirkan wax la asaasay ama casrigan dambe laakiin waa after World War 1 2gii wixii ka dambeeyay ba la asaasay marka Social Challenge Somaliland waxay rabtaa ama inay recruit garayso project field officer kaasoo ka mas'uul noqon doona emergency response project activities and it is day-to-day monitoring iyo inuu qofkaasi wixii emergency programma ka jira gobolka Togdheer inuu kormeero daba galo qiimeeyo mashaariicda ka socda ayaa loo baahan yahay marka represents Source Children's Village with local village authorities, government, Somaliland, official NGOs and other acts operating Somaliland the project implementation area and qofkani wuxuu Source Children's Village ugu mas'uul noqon doonaa wixii dawladda halka arrimaha dawladda kala xidhma wixii waxa la yiraahdaa Allahumma salli ala Muhammad NGO iyo hay'adaha kale ee ka hawlgaliya meesha mashruucu ka socdo haddii Source Children's Village wax looga baahdo ama wax laga weydiiyo ama iskaashi halka la rabo inuu ku dhex marcay qofkaas ka mas'uul noqonaya shaqada qofka looga baahan yahay specific responsibility way taxan yihiin linkiska xagga hoose ee YouTube-ka insha Allah ka dheeho ka eego aqoon maxaa looga baahan yahay xagga qualification-ka waa bachelor degree in social science or development studies baa looga baahan yahay 3 sano oo way aragnimo ah waliba khaasatan uu ugu jiro 1 year xagga programka emergency-ka inuu qofkaas aqoon leeyahay interpersonal skill waa leeyahay flexible waa inuu hada waliba marka laga hadlayo demand situations good communication waa inuu ku fiican yahay experience waa inuu u leeyahay xagga maxaa la yiraahdaa NGO-da caalamiga ah inuu soo shaqeeyay qofkii u baahan inuu shaqada xareysto waxa lagu xareynayaa by email baa lagu xareysanayaa email-kuna waxa uu ku qoran yahay how to apply qaybta hoose ka ku xusan WFP Somalia waxay u baahan tahay logistic business support assistant oo xagga waliba port operation-ka ah dekedda 12 bisha labaad bixinaya booskani dheedka maanta la soo shaaciyay oo 30 bishu tahay 12 February baa boosishkan xidmaya WFP garan kartaan waa barnaamijka cuntada adduunka ee qaramada midoobay khaasatan hablaha la sii daneynaya baa leeydi in soo balay garaysan boosishkan responsibilities-ka xabaha looga baahan yahay waa fara badan yihiin insha Allah iyagoo listidah refer gara ama boqol linkiska xagga hoose soo dhigay ee qaybta fariimaha aqoonta looga baahan yahay waa dugsi sare secondary baa looga baahan yahay aqoontiina tahay ama post secondary certification in logistics supply chain management warehouse management isaaba way arimo uu leeyahay xagga transportation-ka logistic-kada minimum 4 years luqadda waa inuu Ingiriisi ku hadli karaa iyo Soomaaliga ba si wanaagsan inaas oo looga baahan yahay sida caadiga UN-ta badan lagu madalo ba email UN-ta waxay leeyihiin portal bay leeyihiin shaqooyinka laga apply garayo barta buluuga ay ku qoran tahay apply here kaga dhufo insha Allah barta ka xaree waana Muqdisho laakiin meel walba soo xareyn kartaa Garowe Puntland
Well Vision International baa waxay rabtaa Stories and Logistics Officer oo ka hawlgeli doona Garowe sida loo socono Well Vision 70 years bay jirsatay waxaan u shaqeysaa Faneerabalka caruurta Faneerabalka iyo kuwa faqrigu saameeyay iyo xanuunada background adag bay leedahay oo dheer waqti dheer ah way ka soo shaqeysay meelaha xaaladu ku adag yihiin qofkii markaa u baahan insha Allah booskaasna ha xareeyo iyada lafteeda bay online bal wax xareynayaa therefore qofka bal garanay bal shaqada insha Allah links kana xaqoosa shaqada xaqoosa links soo gelinaya UNHCR waxay u baahan tahay assistant information management officer muqdisho looga baahan yahay closing date keedu waa 9 February therefore shaqadan qofku waxa rabaa inuu bilaabo bisha afraad koodeeda Allahumma salli ala Muhammad waxyaabaha laga baahan yahay aqoon ahaan aqoonta lagu baahan waa diploma ama degree information management ka geographical science ka wanu yaqaano statistics ka wanu loo yaqaano and somehow shaqadan sida caadiga UN badana bay online wax lagu balay gareeya qofkaas online ka balay gareeyo sidoo kale Somaliland dal soo noqdo waa garan kartaano Berbera Cement Factory company-ga waxay u baahan tahay general manager ayaa looga baahan yahay Berbera waxa kale u baahan tahay company-ga sibirka ee Berbera general manager barto loo baahan yahay waxa kale loo baahan yahay finance head baa looga baahan yahay Berbera ka shaqeynaya waxa kale loo baahan yahay head of engineering baa looga baahan yahay Berbera waxa kale loo baahan yahay commercial head of Berbera looga baahan yahay procurement manager baa looga baahan yahay office coordinator baa looga baahan yahay commercial lawyer baa looga baahan yahay waa shaqooyin fara badan oo soo wada geliyo dhamaantood marka kale dateska waa mid mar dib la soo wada geliyo oo shaqaale oo laga soo wada qaado dateska ayaan iyaga insha Allah ku mid kamid ah waxa loo baahay marka insha Allah hadii la ka dhigo qofkii aqoonteeda leh shaqooyinka aqoonta u leh shaqadan ba email baa lagu xareynayaa emailku ka xagoosa ku yaala links kana insha Allah qaran jobs bad ka helaysaa qof walba shaqada balay garee isku dayna balay gareyn karto oo aad ku dadaali karto inaad balay gareyso in early time and that's why waa muhiim inaad maxaa la yiraahdaa qofkii u saamaxay waqtigu ganacsiga aqoon u leh ama engineer ha noqdo ama lawyer xagga sharciyada ha noqdo ama office coordinator ha noqdo shaqo walba scope-keeda leedahay lagu dadaalo insha Allah marka in la xariiso shaqooyinka try best as much as you can wadamo wax si raacinaya oo rabaa inaan raaciyo IRC ayaa waxay rabtaa WBE Professional Officer bay ka rabtaa Baydhabo date-ka xidhmisaana waxa weeyaan waa 10 February ayay xidhmisaa inta badan garan kartaayo waxyaabaha WBE-ga maxaa la yiraahdaa WBE-ga ku xidhan waxa kamid ah waa GBV-ga baa kamid ah related activities-ka ee la xidhan capacity building-ka iyo awareness raising-ka kamid ah IC material development-ka kamid ah waxyaabaha meelaha shaqadu soo galaysa BCC-ga kamid ah community mobilization strategy-ga kamid ah sidaa darteed insha Allah shaqadan qaabka u xareysanaysaa iyadana haddaan tilmaam ka bixiyo waa online baa lagu xareysanayaa oo online ka garan kartaa halkaas aad click siinaysaa CV-ga online baad ku xareynaysaa marna CV kuna ku attach garee marna information CV-ga ku jira ka warbixinaysaa marka
let everyone of you isku dayo shaqooyinkana hal aabalay garayo hal ugu dadaalo hadii la ka dhigo ugu dambeyn qofkii u baahan in CV-da la hagaajiyo ama la habeeyno ama kala talinaba insha Allah stay connect insha Allah أنا صاحي جديد بسم الله الكريم إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.